waxa dalka holland caasimadiisa magaalada heega lagu qabtay shir weyn ballaaran oo ay soo qaban qaabeen taageerayaasha maamul goboleedka dhawaan loo gogol xaarayo ee lagu magacaabo waax iyo waadi hadaba shirkan ballaaran oo ka dhacay caasimadda dalkaasi holland ayaa waxa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid dalka ku dhadhow dalka holland iyagoo oo dadkaasi dhammaan halkaasi ku soo bandhigay shucuurtooda maamulkan waax iyo waadi waxa inoo sharaxaya guddoomiye ku-xigeenka ururka doctor xuseen shacali anaga waxaa nahay guddi qabaqaabe mana rabno inaan sameyno afwaaka meelaga aga soomaalida ay ku maamacdo waxaa ugu talagalnay in aan dadka barno wixii rasmiga ah itaabsiitusi waxaa rabnaa dadka inaan tusino wixii rasmiga ah waxaa rabnaa right person right place right people right place mana idinka maarano taladiina dad qaarkood ayaa isdhahaya oo qaba oo leeyihii dadkan jabadoon sida hore loo sheegay anaga guddi qabaqaabaan ahay dowlad goboleedka waax iyo waadi waxa ku bilaabaa farxar dheerata toonto waxaa tiga dad fara badan qof walba oo waax iyo waadi waa soo dhawayaynaa geed iyo meel walba u koreyna waan soo dhawayaynaa dhanka kale waxaa xafladan aadka u ballaaran lagu soo bandhigay hiddaha iyo dhaqanka ee ay leedahay soomaaliya gaar ahaan koonfurta inta ku aftirsata maamulkan goboleedka loogu magacdaray waax iyo waadi ee gobolxaabkiisu haatan uu socdo haddaba maama kutubey iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay tiri waadi waa garangar dhow haya mashiikaha raggaa noo sitaan nama dhex qaadeen dhaawacyada mahaan dhigan lahayn cadow ma dhoobteen haddaad dhiidi haysaan gabdhaha lama dharbaaxeene isma dhaanta yahay waa inaad guusha dhalisiine dhisa dowlad yabal shacabku waa kan ka dhowraahe dhanka kale sheekh muuse cadde oo darsi diini ah halkaasi ka soo jeedtay oo ah sheekh ruti caan ka ah koonfurta soomaaliya isagoo aan ku xasuusano idaacadaha ka bixi jiray muqdisho sida hoona fake shabeelle iyo g b c ka akhri jiray tafsiirka qur-aanka marka taadamayeele tiisuma keento taad keenta mayeela dadku ugu dhibadana taada yeeli maa tala haddaad soo jeediso kugu raaci maa taladiisuna ma meel marsiiso waa talai haddau wax haleeyana adaa lagu imaadaye walxa u dhaliye wax ka qabo dadkaasaa kugu dhib balaa inkasto ilaahay marka wuxuu leeyahay sabarka haddaad heshi oo laalaadsiga aad ku sabartid ood ilkaha ku sabartid ashixatan calalkhayr asalaamuukum khadiija oo ka mid ahayd qabanqaabayaasha xafladda ayaa iyaduna waxa ay mahadcelin ballaaran usoo jeedisay dadkii halkan isugu yimid gaar ahaan wafdigii ka yimid magaalada london ee dalkaasi u k xafladda waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda barwaan baabamuuye oo soo dhoweeyey maamulka goboleedka loogu magacdaray waax iyo waadi aniga maanta waxaan u istaagay meeshaanka inaan walaalaynihii gabdhaha iyo wiilba inaan maqsiinay noqno maanta meeshaan aan istaagay waa maxaa sidoo kale abanuur oo ah guddoomiyaha jaaliyadda banaadiriga ee dalka holland ayaa sheegay in ay taageero buuxda siinayaan maamul goboleedka waax iyo waadi
هذا gabagabada barnaamijka qodobadii halkaasi laga soo jeedinayay ayaa waxa halkaasi ugu dambeyntii ka hadashay gudoomiyaha maamulka ugogol xaaridda maamul goboleedka wax iyo waadi jawaahir barab may ku fashilnay siyaasadda 20 sano dusheena lagu tanaysay waxana looga tagay dariiqa waxana wadnaa marka muddo ka yar shan bilood hadaan gacnaa isqabsan in aan ku gaari karno xanuunka 20 sano ku noob karno taas waa xaqiiq waayo allah subhanahu wa ta'ala wuxuu ugu mannaysay baa webi diin deegaan xoolo iyo taqsin beeran leenahay wax naga maqan ma jiro waxaan raadinaynaa hoggaanka cadbas gabagabadii xafladda gogol xaaridda waax iyo waadi ee ay ku lahaayeen magaalada Hague ee dalkaasi Netherlands ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay heestii wadaniga ahayd ee Soomaaliye tooso iyo sidoo kale halkaasii laga qaaday heesta waax iyo waadi ay fanaaniinta hoblada waabari ay hore ugu luuqeyeen